jiray xilal kala duwan oo ay u hayeen xilalkaasi ugu horeeya guddoomiyihii degmada Baskeel ee xisbiga Wadani Aadan Jaamac Cali iyo welibana guddoomiyihii fulinta ee xiriirka jaamacadaha xisbiga Wadani Sidiiq Ismaan Axmed Cabdiwahaab Shabcaan Ibraahim Garka guddoomiyihii xiriirka macallimiinta iyo welibana xiriirka jaamacadaha Faisal Jaamac guddoomiyihii degmada Gacanlibaha xisbiga Wadani Axmed Cabdirashiid Cali guddoomiyihii xiriirka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa si rasmi ah xilalkii kala duwanaa ee ay ugu hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iskaga casilay dhalinyaradani oo kulan ballaaran ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay maanta si rasmi ah ay iskaga casileen xilalkaasi kala duwan ee ay u hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani dhalinyaradani oo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ah Aadan Jaamac Cali ahna guddoomiyaha degmada Laaskeel ee xisbiga Wadani maanta taariikhdu tahay 2/10/2014 ahna maalin Khamiis ah waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan xilkii Wadani aan u hayay guddoomiyaha degmada Laaskeel aan maanta iska casilay markaan arkay in xisbiga Wadani noqday xisbi qabiil markaan aragnay in xisbiga Wadani noqday inuu noqday reer kaliya isku koobay markaan aragnay in xisbiga Wadani aan maamulkii degmooyinka ee daadejinta maamulka hoose uu ka dhintay ayaanu jagadaas aan maanta xisbiga u hayay in muddo laba sano u hayay xisbiga aan iska casilay anigu magacaygu yahay Cabdiwahaab Shacay Ibraahim maalin Khamiis ay tahay waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga mucaaradka Wadani ee ahaa guddoomiyaha xiriirka macallimiinta heer qaran markaan arkay qabiilaysiga tuljeclaysiga xisbiga hadday tahay heer qaran hadday tahay heer degmo hadday tahay heer gobol waxaa leeyahay Cabdiraxmaan waxaa lagu soo doortay 2005 doorashada maxay ahayd 2010 saddex sano ayaa ku fadhidaa cadaalad darro aad qaranka ka gashay waxaan kuuran lahaa xilkaad ka hayso golaha baarlamaanka iska casi anoo magacaygu yahay Sheikh Suleyman Awood ahaane xubnihii fulinta ka mid ahaa xiriirka jaamacadaha xisbiga Wadani ku jiray waxaan mudda Soomaaliland iyo shacabka u sheegayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani iyadoo aan u tixraacayo qodobadan hoos ku qoran xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku sifoobay ama uu noqday xisbi qabiil khaasina haddaba nahay dadkii aqoonyahanka ahayn weyno maxay ahayd cuntami weyday qodobka labaad xisbiga Wadani waxna qanci weyday barnaamijkiisa siyaasadeed uu doonayo inuu ku maamulo dalka qodobka kale waxaa kaloo aan noo cuntami weeyay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo waqtigii riyaale lagu eedeyn jiray inay yihiin kuwa koobka hantiyeed iyo maaliyadeed u geystay waddankan oo inagu gacanteena ku rinno inay mar kale ka soo muuqdo shaashadaha anigoo ahaana guddoomiyihii xiriirka jaamacadaha ee jaamacadda Addis Ababa waxaan halkan ka cadeynayaa maanta Khamiis inaan iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee aan u hayay xiriirka jaamacadaha ee xisbiga Wadani waa ayaan darro in mid ka mid ah xisbiyadii qaranka maanta laga dhigay reer iyo qabiil waa ayaan darro in dhalinyarada Soomaalilan lagu majaro habaabiyo shirar lagaga soo horjeedo nabadda Soomaalilan magacaygu waa Abdiraxmaan Muuse Cali ahna guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodhuur ee xisbiga Wadani waxaan halkan ka cadeynayaa inaan xilkii iska wareejiyay aan u hayay xisbiga Wadani guddoomiyihii dhalinyarada Gacanlibaax baan ahaa ee Wadani xaweema waan iska casilay xilki hayeena waan dhigay waxaanan leeyahay dhalinyarada xaweeye shirka ku qabanaysa cadaalad waxa weeye dhal afka ku hadlaysa maafi dhalinyarada yacni dhalinyaradan waxa weeye mustaqbalka weeye mustaqbalkana dhalinyaradana la habaabiya maaha ee la jarxa.